runti maanta farxad ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo saddexda xafladood ee kala duwan ay ugu horeyso tababar usoxiradii gabdhaha soomaaliyeed ee ciidanka booliiska ee haramacad wiilashii ka soo qalin jabiyey oo afarta ahaa inta kalena ay u suurtoobi weysay ee ka soo qalin jabiyey dalka walaaladnaha ee masar iyo dhallinyarada cusub ee loo qaatay leeli sarkaal waxaa idin leeyahay hambalyo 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 hadal layma hambaynin ciidanka booliiska soomaaliyeed waa hooyadii jenaraal bariisan oo ku dara waa aabbihii ciidamada qalabka sida runtii intaan ku sugnaa hal 14 bilood kursigan xukuumadda waxaa ay garab istaagay oo har iyo habeen dadaal ila waday ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliiska jenaraal xijaar oo aan marar badan hortiina ka sheegay inuu mas-uul igaaga yahay amniga guud iyo amniga gaar ahaan ee magaalada muqdisho waan ugu hambalyaynayaa sidoo kale saad la socotiin ciidanka booliiska soomaaliyeed waa ciidamada ugu dardarta badan ugu shaqada badan ugu wax soo saarka badan haddii ahaan leed xagga tababarada haddii ahaan leed xagga tirada iyo xagga tayadaba marka waxaan leeyahay dadaalka waa in intaa laga sii badiyaa hadduu alla subxaanahu watacaala idmo saad la socotiin booliiska soomaaliyeed maanta ood ogtihiin inuu dalka doorasho ku jiro waa hay-adda ugu sarreysa ee amniga doorashooyinka midka gaar ahaan iyo midka guud ahaanba hadday ahaan lahayd midka dowlad goboleedyada iyo hadday ahaan lahaydba midka gaarka ah ee magaalada muqdisho saad la socotaan dalka doorasho ayuu galay hoolkan quruxda badan aada u jeeddaan ee jenaraal kaahiyana waxaa maalmo dhoweed ka hor lagu qabtay doorashadii aqalka hoose ama golaha shacbiga ee ugu horreysay haddana dalka uu horey ugu sii soconayo doorashadii golaha shacabka runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo kuna booriyo kuna adkeeyo kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada haddii ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan dardargeliyaan doorashada golaha shacabka hadduu ilaahay subxaanahu watacaala waa arrin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka soomaaliyeed meel kastuu uu joogo inay culays ku saaraan in howsha doorashada golaha shacabka la boobsiiyo si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu alla subxaanahu watacaala idmo sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka una kala diray 10 magaalo ee doorashooyinka ka dhacayso sidaa darteed wax kasta waa diyaar wixii awooddeenna ah biyo sacbahaga looga dhargaa sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa cidna waa inaanan sugin doorashaduna waa ay dhammaanaysaa insha allah laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato anigaas ka ra-iisul wasaare aan roblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faariqiyo uguna wareejiyo qofka ilaahay u calfo hadduu alla subxaanahu watacaala idmo waa iga go-an tahay arrintaas waxaan rabaa halkan inaan alla subxaanahu watacaala uga baryo dhammaan saraakiishii saraakiil xigeelladii dableydii dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada booliiska soomaaliyeed ee ku nafwaayey intii halgankan dib u dhiska dalka lagu jiray oo ay ugu horeyso xildhibaaneed walaashay xildhibaaneed canab saygeedii iyo saaxiibadeedii iyo dhammaan intii soomaaliyeed ee ku dhimatay 30 sano ee halganka taariikhi ay ugu jirtay dib u soo celintii
خرنك الصومالي إلهي وحنو قبريا سبحانه وتعالى إنه جندي فردوس كورابيو قبري ودين أوعى سعيو سيدو كلا عرفت أقومك أقوم هذا وأرنتي آد وقدن قضو مركز تو أنا كوي مركز تو أنا صاح سوستو وقنا ما هتعلنا يوم وقنا وحن وآد وما هتعلنا يا جنرال مختار أو أساسه هارونتاس يا جنرال جنرال وراكي ليش أكتريها عليك قال له هذا المان هذا كم جري وحن وما هتعلنا يا سيد الدلال كله أي حب وصار سيدي يا جنتا وبتبادل لهاي وحن أكبر لهاي مستقبل كان يوقف إيدي سر لهاي أنا كان الديار أيام هري يهبين واحد أقوم تاس إن أنا قرب سيو سيدو كلا وحن هل كان ربعنا أقوم هاد عليو دولة التركية أو قعدنا جس السي دمان أو برا ذا جوكت ذا إلا سيو دمان إذا ما ذكر الدوان يدل هذا أنا أيوب دم بيسي قبله ولا له نها إكسو قلن جبي تبرك له كسر دم هي ذلك التركية إهرم عد وحيد الله يا هاي أختي و عريري هذا الكهرباء اللي يري هذا يوم هالسنتين سومالي هالنوراتو إن شاء الله قعماس أبصنو ذلك أنا أنظر شكلنا وبالله رنتي ما أنت فرحت أيه يتهاي إنن إذا كلا السوق يدور سد حدا حفل دول إكل الدول أيوه الرئيس توبرو صحيردي قبلها سوماليات عيد قبل يسكي هرمعت ولشي كسو قلن جبيي وافرتها انت كلنا يوسف توبو ويسي كسو قلن جبيي دلك ورالنا هاي مصر ايو باليارة عصوب اللوقة تيليلي سركال وحاين الله يا هاي هنبليو هذا اللي ما هم بينين عيد كبلوس سوماليا وهو يدي جنرال بريسن أو كده روا به إذا ماذا قلب كسيدا رنتي إنتن كسرنا هل أفريقيا تونك بيرات كسيجا حكومة ده وها يجرب استعجاي وهري هذين ده دليل له ذي عيد كبلوس كسوماليا أوه الرئيس تليها عين كبوليسكا جنرال حجار وعن مرار بدن هرتي نكشيغي إنو مسؤولي غيري هاي أمنيغا قود إيا أمنيغا قارهان إيا مغارة مقدشو وعن الله مبليين هاي سيدو كالي سادو سعوتي عين كبوليسكا صوماليات وعيد مضى وقود دردرت بدن وقود شقاد بدن هو حصل صار كبدن هدي أهل الحاجة توبرضة هدي أهل الحاجة ترضة إيو حاجة تيضه مركو حان لي هي دلالك وإن أنت على قصي بريا هدوا الله سبحانه وتعالى إدمو سال لسعتين بوليسكا سوماليات مانتو دكتين إنه ذلك دورش كجرو وهي أدى أقص الرئيس أمنيا دورشو ينك ميتك كار أهل ميتك جود أهمه هذه أهان لهذه متك دولة جوارية ذا، هي هذه أهان لهذه متك جارك أي مجال هذا مقدشو. سال سعطان ذلك دور شايو قالي هول كان قرص بدن أدو جدا جنرال كاهينا وحمال من دويت كور لقو قبطي دور شدي أقل كهوسة أما قرها شعبي الوهر يسي هذا ذلك هو هرب موسى سقنا يا دور شدي قرها شعبك. runtii waxaan rabaa halkan inaan kala dardaarmo kuna booriyo kuna adkeeyo kuna faro dhammaan dowlad goboleedyada hadii ahaan lahayd magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka oo ah 10 magaalo iyo madaxdoodaba iyo shacabkoodaba inay u istaagaan dardar galiyaan doorashada golaha shacabka hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala wa arin degdeg ah oo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasto uu joogo inay culays ku saaraan in hoosha doorashada golaha shacabka la goobsiyo si dalka uu uga gudbo marxaladda aynu maanta ku jirno una galo marxalad cusub ee dowlad cusub iyo nidaam cusub hadduu Alla subhanahu wa ta'ala idmo sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo
guddiga doorashooyinka heer federaal oo maantay diray qalabkii iyo agabkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka una kala diray 10 magaalo ay doorashooyinka ka dhacayso. Sidaa darteed wax kasta waa diyaar, wixii awooddeenna ah biyo sacbahaga looga dhargaa, sacbadeenna waa inaan wax ku qabsannaa, cidna waa inaanan sugin, doorashaduna waa dhammaanaysaa insha allah. Laakiin su-aasha waxaa waaye in ay shacabka soomaaliyeed nagala qayb qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada inay u dhammaato. Anigaas ka ra-iisul wasaare aan roblana aan xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan aan u faaruqiyo uguna wareejiyo qofka ilaahay u calfo hadduu alla subxaana watacaala cidmo. Waa iga go-an tahay arrintaas. Waxaan rabaa halkan inaan alla subxaana watacaala uga baryo dhammaan saraakiishii, saraakiil xigeenladii, dableydii, dhammaan ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidamada booliiska soomaaliyeed ee ku nafwaayey intii halgankan dib u dhiska dalka lagu jiray oo ay ugu horeyso xildhibaaneed walaashay xildhibaaneed Canab, saygeedii iyo saaxiibadeedii iyo dhammaan intii soomaaliyeed ee ku dhimatay 30 sano ee halganka taariikhiga ugu jirtay dib u soo celintii qaranka soomaaliyeed. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana watacaala inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, qabrigoodina u waasiciyo. Sidoo kale carruurta agoonka agoomada ah oo aan runtii aad uga danqado markastoo aan arko iyo markastoo aan soo xasuusto ugana mahadcelinayo, waxaan aad uga mahadcelinayaa jeneraal Mukhtaar oo ah aasaasihii xaruntaas iyo jeneraal Waraalkey isha taliyaha Caligaab raallaha hilmaan hadalku ma jire. Waxaan uga mahadcelinayaa sida dadaalka leh ay xoog u saareen, sidii ay goonta u badbaadin lahaayeen, waxna u bari lahaayeen, mustaqbalkana ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Anigana diyaar ayaan har iyo habeen u ahay agoontaas inaan garab siiyo. Sidoo kale waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo dowladda Turkiga oo gacan naga siisay dhammaan tababarada joogtada ah ee la siiyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka. Haddana ay ugu dambeysay gabdhihii walaalaheen ahaa ee kasoo qalin jabiyey.